أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. وآت ذي القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ولا تقتلوا أولادكم خشية عملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. صدق الله العظيم. مدن محمد مختار بيلي و هجاي هارم هدبدا اوركا قومي دبنا دريغا و هكالتو او ادر كيسان صور كاسي لطفي شريف محمد عمر او هالجما او اولايا جريتانكا قومي دبنا دريغا dulku neeflaha aadmi dulku neeflaha aadmi qofka uu darajeeyo ee darbiya taala xusuusa daabaday u dhisan wa daryeel qofka keenay wax dadkiisu waayo inana waa dabciyaab le ruuxaasaynu durra dhammaanteen ka didna dhaqankeen iyo diinta iyo kuwa aan dir wadaagno daqiiqadan laga maqmin birta duuban xadiidka birta duuban xadiidka nimankii dildilaacshay hubka la isku difaaco iyo ka sameeyay dugaal intii aan dun xariira intii aan dun xariira iyo mara duudka la saaro iyo dunta aan la oqoonna kuwii daabaca keenay ee dareyskii dhuug ahaa iyo ka sameeyay dambiil dadku wax u qaato doktoorka maanta hortiina dabiibkeenna ahaa qofka uu daqar gaadho kan laftiisu dilaacdo dalqada cunahay midkeedoo ku taalo umushidihan weyda dab ruuxii ku gubta dulahaan cudur oo dhan daweynayay bukaanka baa daryeelkayna tareen iyo farsamadii lagu deyrsho lagu daabaqashona sagootu duray xumaanta qof ka diira xumaanta qof ka diira oo ka digi gaxanaya dareenkiisa dhibayso oo diiday maynu lahayn waa la daawanayo qiil baa loo deydayay doqon baan kala saarin doqon baan kala saarin darib ruuxa ku sooray iyo kan ka daasay xanuunka madaxa igu daalee su'aalahan baldayo ummaddan aynu dir soocnay ee xaqii daayinku siiyey iyo sharaftii laga diiray maxaa loo durayaa oo duudsiga loogu hayaa sheekh daliilka qur-aanka aayaddii dabaqaaya ficilkii ku daraaya cid ka daaya tidhaahda wax yaqaan damqanaya duq maxaynu u weynay nindoor beeshu aydo duq maxaynu waydo nindoor beeshu aydo bulshadu daalinsanaa oo damaacisanaa dabeecaddeedu xumaa dameerkeedu yaraa meeday diinta islaamka iyo dardaarankii nebigeenna macaadahaan darajeynaa kitaabkii laga doortay gabayaaga caanka cismaan ducaale waa uu mahadsan yahay goobta waxaa aada u soo buuxiyey bahda cayaartooyda qaranka oo iyagu garab taagan mas-uulka qaaliga ah cayaartooy horena uu ahaan jiray dalka jamhuuriyadda dimuqraadiga soomaaliya la oran jiray mudane maxamed mukhtaar beeley markan waxaan jeclahay inaad ila soo dhoweysaan shaqsi qaali ah jaaliyadda ku qaali ah guddoomiyaha somali banaadiri community mudane maxamed abuukar Thank you.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرجن ويا أبشر. تكلم وحن أدو غفر حسنا هاي إماتك سوق يبقى شين برنامج كان يا أجيب كاد نجا أجيب تين وعيتان كاد معزوني وح أكلان ربعنا إذا شيءه برنامج كان وحو قيب سنيا هي لبا قيبات قيبنا وحواية سودوين ولال كان إنوغي من حمر وكسعضو أورك نغرياق اسم دلدونك مستر محمد مختار بيلي قيب كلنا وحواية فنانين تينا بنادريا ها وفنانين تي سومالي لغا يقاني عاد عانكا ها يجنا وحي وذان برنامج ظلمي عن لجدودين برنامج ظلمي عن لجدودين أي وذان مركا وحونا كسو آذي حلي ظلمي قوبتي لبعت هذا دتك بنادري الوهاي قوبتي مركا يجي أي إذا تسدانو شكل يح وحي حمبار سنتاي تكله ولا ليال حالته عن كتير نصامالي يا مركي نفيرنه ظلمي جو بدنيه نبك جو بدنيه مركي قلاداني وحي سمايان اسبدل دون محير ربان إن لبدلو ظلمي جا لو بدلو حقا إن لبدلو قرد رضا لو يما ذكرتا إن لبدلو دعا أما فوضا أما خيانة لو يما ذحقا إله لك عبسل marka dadka banaadiriga shan iyo labaatan sano dhibaatooyinka jirtay way dulmanaayeen culays badan ayaa haystay ilaa hadda dulmiga way ku sabrayeen marka hadda waxa soo socda dulmiga mid kale ka sii daran hadaysan banaadiriga ka bohoobin aynan midoobin aynan dibkaas lagu hortagi lahaa aynan iyaga iska kaashan marka iyaga iskaashadaan ayay heli karaan walaalahooda kale maamul goboleedyada kale inay ka saacidaan hadayna iyaga midoobin wax ay qaban karaan male marka walaalkeen waxaan u direynaa u sheegaynaa inuu dadkiina gaarsiiyo baaq ah waan ognahay xaalad ay ku sugan yihiin waan ognahay dhibaatooyinka ay ku jiraan handadaada lagu hayo dibka lagu hayo oo arinta maamulka banaadir intaas waxa la doonayaa laakin in lagu sabro si loo gaaro guusha kama dambeyska waa la soconaa Nelson Mandela muddo badan uu rafaaday finally uu gaaray targetkiisa waa la soconaa muxuu ahaa Indira Gandhi isagana sidaas oo kale muraadkiisa uu gaaray Nelson Mandela wuxuu keenay markii dambe wuxuu yiri theory buu leeyahay wuxuu yiri we re-educate the educators. Waxaan wax baraynaa dadka wax bartay. Dadka wax bartay maxay yihiin? Dadkii apartheid ama midabta koorka wax ku bartay ayaa la barayaa wadaninimada waxa ay tahay. Dosman Tutu wuxuu yiri dadka cadaanka wax kale kama rabno. Waxaan ugu dhibaatooyin oo geysteen iyo kulli waa kuwii loobeynaa. Waxaan doonaynaan dhahno inaan yiraahdaan sorry hadda laakiin Soomaaliya ma laga hayaa sorry idinka idin weydinaya ma ka haynaa sorry banaadiri waa fulan naga naga raali ahaadaan ma laga hayaa no wali garbey leeyihiin waxa sheekadu waa bedelay waxa Soomaalidu waa isdishin Soomaali isma dilin Soomaalida dad la dilay dhibaato loo geystay marka waxa loo baahnaa xawaaye in marka hore taa laga hadlo koow marka hadda dhibaatooyinka dadka banaadiriga haysto xawaaye waxa la sameynaya maamul goboleedyo iyo hawlo badan ayaa la qabanaya dadka banaadiriga looma ogola marka shirarka inay ka qayb galaan hadda waxa laga hadlaa masiirkii 2016 kama qayb galay banaadir dad aan banaadir ahayn ayaa magacooda ku galaya that's not fair ma
marka ururkan isbeddel doonka waxay u dagaalamayaan waa taas. Marka waxaynu rabnaa baaqan u diraynaa dowladeena. Waxaan leenahay maqaamka banaadir, maqaamka banaadir waa inuu noqdaa maqaam ay ka taliyaan dadka reer banaadir aayahooda. Maqaam ay leeyihiin dadka xamar iyo xamardaye. Xamardayaha aan sheegaya waxa waaye dadka degan kontroolkii xamar ilaa caliyaale dadka degan. Haddaad Balcad degan tahay shabeellaha dhexaa tahay, Allah kugu imaansado. Haddaad Afgooy degan tahay waxaa tahay shabeellaha hoose, banaadir waxba ku leeyahay, Allah kugu imaansado. Haddaad degan tahay Warsheeq waxaa tahay shabeellaha dhexe. Ma tihid xamardaye, ma tihid walaalayaalo, runtaa la isu sheega, hala cadeeyo. Marka xamar iyo xamardaye waa noocaas, waa tabtaas. Taariikhda fiiri 1960 ilaa 69 yaa ka ahaad duq magaalo. Dadka xamar iyo xamardaye la sheegaya runta waa dadkaas. Ama waxaan ka rabnaa dowladda ama qaabka inay u samayso, ama ay tiraahdo waa caasimadii Soomaaliya oo dhan baa leh, Soomaaliya oo dhan in laga helo maamulka dadka maqaamka wax ka qayb qaadaya. Labada waji baan rabnaa anaga, waji Soomaalinimo ama waji dadka iskale. Taas ayaan ka codsanaynaa. Haddii kale xaqa ma dhumaayo, wuu soo baxayaa intuu doono ha jiro. Marka walaalayaal, waxaynu idinka rabnaa inaad nagu taageertaan halganka dadka banaadiriga xuquuqdooda ku raadsanayaan. Xuquuqdana aakhirku way imaanaysaa finally, wax kastoo dhacaba. Marka waxa weeye hadda ma jiro, xataa degmooyinka dadkii ku dhasheen ma maamulaan, dad kalaa banaanka laga keenay. Marka dhibaatadana haysato taas weeye. Marka waxaynu rabnaa inaynu dadka ogaadaan xamar iyo xamarday siday kala yihiin. Waa taariikh dheer, Talyaaniga wax buu ka qoray, buugaaga laga qoray, annaga waan naqaanaa, historiga banaadir waan naqaanaa, waa ka sheekeyn karnaa sidii la doono. Laakiin beenta laga abuuraya iyo beenta laga sheegayo yaan la qaadan. Banaadir dadka leh waa la yaqaanaa, imaamula jiray iyo taariikhdeedii waqtigay jirtay. Marka ujeeddada taas weeye, ujeeddadeenna waxaanu rabnaa marka Maxamed inuu naga gaarsiiyo dadka inay saa dadka u fahamsiiyaan qadiyada banaadiriga. Waa mahadsantiin intaa idhegaysateen. See you.
iska maqan yahay lee waa maqan yahay lee meel aan ku sugeyna waa soo daa haye tii ku soo daa saaxiibow haddii la duqooba saas waaye oolya iyo biyaa isku darniya maskaxdu waa wareerti miya waa la wareeri saaxiib sidii hore lee ma la ahaan karo dugtiga naga boodatee buusada alxamdulillah laakiin mabruug aan ku dhahaa haye maanta 4.5 waa la dhaafi 5 aa laga dhigi haye waa 5 oo male war ilaahay ba dadka ma kala saarin waa ogtahay haye 4.5 waa la dhameeyey wajacalnaa waxaa la yidhi haye shucuuban wa qabaa'ilan qof la arko ya haye dadow ka dhashay haye dhulkan wax dhalay ma leh haye marka hadda ani waxaan ku leeyahay reer banaadirey ogaada 4.5 waa dadka khaad haye dadka dis khaadi ha 5 kintiski imaha cirka maska soo dega mas dhulkaas ka soo baxa in maraski meel raba dadka oo jeeda xaalad oo sidoo hor ma aha haye waxa waaye hadda arinta waxaa laga dhigi gobol gobol ha gobol waxa waaye waa ogtahay gobolada Puntland gobolada dhexe gobolada dhexe gobolada kan soo socda hiiraan ka soo socdo iyo shabeelada dhexe ee waxa xagga iyo bay iyo bakool iyo waa isku dariyo ha haye markii goy markii baraawan markii baraaw ma intee ku jiraano intee la racsi intee la racsi ha waani adiga dad raax leh intee raac ma yahay intee raac hadii waligaaga lagu ogaay dad raax leh ahaan salaamu calaykum warbadan dhaaf warbadan wareentaas leeyartay jubbaland jubbaland jilniland insiland kullu waa kasay haye markii baraawa iga maqane intee la racsiyay adii markii baraawa jeego haysaaye xamar gacanta ma ku haysaa xamar gacanta ma ku haye maxay ilaahay waa la simi maxay idheysaa marka maxay inin xinaysaa ani wax la simi ma jira baaba dhigays haye sheekadan tii la socotaa jug jug meesha la joog leh waay ma la socotaa horta hadda koor wixii dhacay maxaa dhacay waxaa la suubi dawladdii salbalaar haye tii la socotaa salbalaar yaa ahay cabdullaahi yuusuf halaas ahay inta gabyo lama ma yahay cali mahdi ismaa caato iyo zoobo siile loo qaybsadaa dana adi jug jug meeshaada la joogtaadi baaba bax fiiriba haddana siile ma aho xagga yaa loo dhiibi yaa loo dhiibi shariifkaa loo dhiibi sharif xasan xagga yaa loo dhiibi kismaayo aada madow waa loo dhiibi inta magaciis buntalan yaa loo dhiibi gaasaa loo dhiibi galmudug yaa loo dhiibi amacuwa loo dhiibi waa dhammaada sheekada waa xarintaay ee ahmeyaa almay u dheelaysaade adeero dheesha ma soconaysa miidhaftigo aniga ma kuugu dheelay aniga cawaay u dheelin xisbigan markii ururkan hadda la sheegayo oo xamar isbedel doonka le aan ka hadalno taas le aan aydno maxaa jira qabiil wax ma taraayo haye odayaashan oo hadda oo dhaqameedka la sheegayna wax ma taraayaan haye dad mutacallimiina loo baahan inay soo baxaan maxaa jira anaga ya akhi la xil dhibaanan qabnaa ya akhi shee waa ya qadiga waan waxaa karoon lix ma sawira karoon oo meesha la suro labaalaa taada aqal ma leedahay lix ma sawira dil uu suro ku fiican yahay la xil dhibaanan qabnaa la xil dhibaan weliga maaratii koo khayli ahayn oo dhudhuma shuguna ku dhudhuma saanay ku socdaa wallahi ayni socodana waa hadlooyaan ilaa waxaa la togaya garsbaali yaa la togaya war maxamuud baan ahay jaamac baan dhulka maan leeyahay aawinka aan mugo mahadlaayeen haddii hadla banduuqa lagu dhifaa la isku jiraa hoosele isku jiraa nin dhuumahay dhugmalaalir baab ay u dheelo waxaynailaahay xaqa ilaaha keeno xaqa allah keeno ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal anigana waa kula jira dadaal waa dadaalooya waa hadlooya laakiin banduuq ma qaadahay walaalkayga ma dilaayo iinka haddii shiix weyaan waa shiixaya qe ceeb waay ninko walaalkaa banduuq qaado dhulle ku dil beru waa laga tigaaaataa ninkii gurigaaga u soo dhaco xaq waaye inaad iska celisid yaa wax kasta ha noqdee war hadda wax ka weynaa ba jira shingaani dhulku ma loola gali haadheh
dulka ma lool gali gurigii dulku ku jiray oo dhagaxiisa la qaatay la canshuur la keenay hadii la keenay way guriga waa la wareega yaa dhagaxiisa qaatay u saa qaatay gabadhiya wal isku dheelo ma jeer yaa asoo noqonna lugay waxa yeleysa ay wareerni nawad aleero haya haya Thank you.
قيبه قطبها سودوينتا الزعيم محمد مختار بيلي أيان ولي كوجد جرنا وحان مركن شعلهاي إناد إلى سودويسان أقويها غالية أو دلي أكثر غالية وكان عبد الرحمن شريف جاك. بسم الله الرحمن الرحيم. مركو روحان سلامة دمان أخيارتا شرفت له آدي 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 سلامة مركو روحان سلامة سلامة وكالي ما أريتا مرتدة شرفت مدن ومعانتا ونرجوه قبل كامل صوته آدي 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 سلامة والله ما أنت مركو سو سعودي وحان سعودي ياري موضوع ير لكن مركان أركي إنه مارتا فنكي يو مارتا وبدنيا كلي ده كم كل جيس أنا يعني موضوع عص أصول ديالي وهاهات مارتا أركتي ذي دي بنك أو مارتا مستقبل كان يقصدوا يا موضوع سوسيولوجي أو أذك بدن أنا ده كأيسن مارتا أيسن نبي يكون لكم كرتا حتى خاب كي أفهمنا لكن أنا موضوع عصول أنا كبر حياة وأرجع نسوق وجبينا يبو أو وحن آدي آد أن أمد علنا أورك إسبدلك سياسة دونك أما سياسة الصومالية وما أنت اللو بهاي هي إسبدل وحوق له صومالي ودرنا اللو بهاي هي وايو وددا أن مرني أنا أنا هدان إسيرادو كلي أنا وحقون دراد نملي لكن طب موضوع عن كبح هي علمي عن كبح وكسل هي سياسة كلية دقالها علمي سياسة دلك مصر aan ka baxay oo marka sidaas ahaan aan u xiseena maanta waxa loo baahayaa umadaha isbeddelkii ka dhacay Rabiic al-Arabi wadamada Carabta oo maarta ay u han qaadeen inay ku noolaadaan ila xayaa afdal nolol aad u fiican maarta xayaa intiqaal naxwa dimuqraatiya inay gudbaan dhanka oo dimuqraadiyada nina walaalnaa maanta waxa uu kordhiyay mowduuc markaan soo socdo waxa yiraahday Soomaalida waxay xiseeyaan مارتا ومانتا سنة كأو صعنو 2016 وحن حسين هنا مارتا حكم كل مدحينا هدود دجو ياسو كرايو دورش هذا أما هيك سك برامج دورش هذا الله قمنا يو أما الله قمن دونا أما هدين الله قبته أبو مارتا موضوع ياشا شيء حسين بركة لبا إيران روا موضوع عن ممكن رابو مهمة حق بدن أنصارينه سؤال هذا نايف وحنصارنا حكم كهبل هدود دو يا خبنا دهنا دورش هذا هدي نعويسه محا ما رتاه لو بدله لكن وحن ليه ليست المهمة الكبرى للحكم من سيحكم البلاد يعني مهمة الجود به ما بقهن إن يا حكم الله هاي نكون حساب تمام فليكن ما يكون خفق رب بهن نقضه ولكن المهمة مهمة الجود ولكن المهمة الكبرى للحكم كيف سيحكم قبق حكم الله يعني مفور باتفاف وكحكمة هذا هو المهم مهمة الجود إنها سانو لكن فوكس كينا وكل حد مفور باتفاف وكحكمة أو ما أرتى أنا ما أرتى لو درسنا التاريخ الإنساني من بدء الإنسانية إلى الحضارات المارتة وعصوب أو الحضارات الحديثة مجرى واحد اللي يراده ما نلاقيه واحد اللي يراده فور أم فور بوينت فايف أن البشر في الحكم في جميع الدول متساوي في حقوق المدنية والحقوق السياسية يعني تاس أنقدر الله ولذلك من قبياء ورئي مصر أو رجل وحوم يراده ولهم في الفلسفة حشوات هكذا كان يقول ولهم في الفلسفة وحليهم فلسفات آت وحول مالك كان لا يقول حشوات ضلالية مخالفة لكل الكتب السماوية أو خلاف سب كتب هذا السماء ضلن مارتا سواء كانت يهودية أو مسيحية أو إسلامية ولذلك وحن الغوي راضي ومضى الغوي بيني وحن أن راضيني إنو يهي مارتا حقدون ما أنا وحلدون وعقلي مركز وحي راضي وأنا استعمالنا عقلي إن ضد مارتا أما قوميات أما كتر سن بلشادة إن حق وضع لغو كورتون تو سواء كانت حقوقهم السياسية والمدنية لغو كورتون ما إيضا لرياضنا حق هذا ليس العقل ولذلك كان يقول فيها الربيع الحامد وحورنجر فإذا كان هذا هو العقل هدو يهي بكاس عقلي فليذهب العقل إلى الجحيم ها
هكذا عقلك الجحيم ما لكم هكذا. وإذا كان العقل يمنع علينا القذف القلب والدمير هدو عقلك وديدنيا إن قلوبتنا اسكفر فليذهب العقل إلى الجحيم. وإن لم نكن كان يقول ذلك وإن لم نكن بوسعنا أن نتكافأ مع جلادينا بالحياة فلنتكافأ بالموت هكذا كان يقول فيها. وإن وضع السلام يا مرت شرفته أقول يها نذا ويوينك دل يرضه مرت شرفته ولالكي بيله walaalkay beel caawa markaan arkay runtii isagoo sii jeedayaan gartay xamar ayaan waxaan ku kulanay Muqdisho 2013kii runtii aad iyo aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay caawa inuu horteena fadhiyo isagoo live ah ma sha Allah soo dhaway walaalkay inta markaan ka gudbo magacaygu waa Canab Maxamed Daahir qaar badan oo idinkeeda kamid ah kullay waad iyo maqasheen waad aragteen ma sha Allah aan inta kale ni ogeyna siiba khaasadan beesha banaadiriga caawayaan isbaraya aan kullay aniga markaan arkay fanaaniintii Soomaaliyeed qaranka Luul Jilaani Sharif Cheek ummadii Soomaaliyeed ee xaliyay intaha ee soo halgantay markaan arkay wixii aan hayay dhan way ugu noqday runtii waayo runtii waxa aad iyo aad iyo aad iyo aad mudnaan u badan dadkan Soomaaliya u soo halgamay in priority la siiyo sababtay tahay anaga gadaalka gaar baanahay laakiin dad baa dhigooday dhacankooda u soo horay waad aan Soomaalidu waxba kala qad qaada sideedaba waa dabeecad ay leedahay laakiin markaan Soomaalida aan dress gareeyay historiga Soomaaliya aan fiiriyay aan aad muddo badan u baaray runtii waxa ay soo baxday Soomaalidu dadka ay xaqiisa ay ka marin habaabiyeen iniba Soomaalinimadaba iyaguna bilaabeen taasan soo arkay oo run oo dhaba waxa aan saa u lahayn waxa weeyaan Soomaaliya dadka reer banaadiriga marka Braawe Muqdisho waa dadkii loogu yimid ma been ban sheegaya haddii shaqo noqoto haddii farsamo noqoto Ilaahay subhanahu wa ta'ala ayaa ku manaystay hadii ay noqoto dadnimo iyo Soomaalinimo iyo xishood iyo diin Allah ku manaystay ma baa masku sheegayna ayaga kaliya ma aha dad kale oo Soomaaliya waxa jooga magacyo badan loo bixiyo la kala jarjaray waxa uu yarka yariiska hadda ka sheekeynaa wiilka yarka mu jeedaan wiilkaas aan madaxweyne ka dhigeynaa may igu raacsantiin wallahi oo billahi oo tallahi dadkan u baahan isaga waay dhalinyarada u baahanahay inay Soomaaliya wax ka qabtaan waa wiilkaas oo kale inteena kala odan waxa weeyaan Soomaalinimo lagu ma jirto absolutely because asaga wuxuu faansan yahay Soomaali ya Soomaali hoggaamin kara maxay tahay Soomaali Soomaali xagee ka timid war ilaahay ku dhaariyay dad yiri 4.5 loo kala jarjaray ma ilaala tahay inay midnimo Soomaaliyeed ka soo socoto waa maya minnama Soomaalid kama soo socoto marka anigu waxaan islaahay hadii aad Soomaaliya ku guuleysato xilkeeda 4.5 horta waa la baabinaya waa balan Ilaahay taas for Soomaalida waa weyn baa laga dhigay pointi waxaa loo jarjaray dadkii Soomaaliga haya dhabtaha dadkii loogu yimid wadanka dadkii shaqada qabta dadka Soomaaliya guriyeeda dhisay marka anaga dad Soomaalinahay waxaan naga rabaa inaan wanaag ka shaqeyno sidaana wanaag haddii qofku ka shaqeeyo laba horumar uu gaaraya bini'aadamkan dadkan waa iskooda mid waxay ku kala sharaf badan yihiin waa sifada uu qofka leeyahay siduu Ilaahay nagu sheegay oo bacda a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim ayat quraanka yaa ayyuhan naasu inna khalaqnaakum min dhakari wa untha wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ilan litaa'arafu qabiilka lagu sheego in la isku garto anuu weyn nin waxaan Ismaaciil Cabdi oo leeyahay Cabdullaah ay dhalay aabahay abuu karo ahaa reerkaas aan ka soo jeeda ninka reerkaas intaas halis ugu tagay laakiin muxuu yiri ilaah inna akramakum indallahi atqaakum ilaah agtiisa waxa idin kugu sharaf badan kan idin kugu dhowrsanaan qofka aduu alla yaqaan asaa ugu fiican qof ilaah agtiisa marka qabiilka wax qiimo ma laha sidaan qabiil hadaa aragto qof wax ku dhaqmo qof jaahil ah marka anaga reer banaadir hadaanahay reer banaadir hadaanahay inaan wanaag ka shaqeynaa waaye marka waxaan soo diyaariyo ilaa 2 minute manifesto aan ku talagalay gobolka Banaadir iyo dibka ka dhacay anagoo matalayna marka bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir
ee ka kooban haweenka dhalinyarada ardayda ganacsatada ururada arrimaha bulshada iyo hoggaamiyasha dhaqanka iyo waliba culimada diinka waxaan soo dhaweeyaynaa geedi socodka iyo horumarka ay dawladda ka gaartay dib u soo nooleynta iyo hanaankii dowladnimo iyo dhameynta colaadaha sokeeya ee dhiigga badan ku daatay iyo cadaalad xumadii soo socotay dhowr iyo labaatankii sano ee lasoo dhaafay waxaan ognahay magaalada muqdisho 2011 in godad ay ka qornaayeen godad badan ka qodnaa oo aan la isku geli jirin maantana dowladnimo soo iftay waa soo dhaweynaynaa arrintaas teeda labaad waxaan rabnaa geedi socodkaas arrimahaas oo dhacoodhan waxaa ka mid ah magaalada muqdisho waa magaalo soomaaliyeed oo taariikh ah oo jirta ilaa 1000 sano ka badan ayay jirtaa marka magaalada muqdisho hadii la rabo inay waddanka hagaago waa in aayahda lagala tashtaa dadka degan magaalada aayaha gobolka banaadir waa in lagala tashtaa dadka magaalada degan waa sida walaalkeen yar gudoomiye maxamed uu kar waa soo dhaweynaynaa waxaa xaq u leh dadka magaalada degan waxaana ayaa dara ah in la yidhaahdo masiirkii 2016 laga hadlaa reer banaadirna kuma jiraan waa xaq darro waana sheegayna aan kusoo celcelinaynaa marka si loogu qeexo qaab dhismeedka federaalka dhexdiisa aayaha gobolka banaadir waa in dowladda federaalka ay ka gudubtaa ballanqaadyada ay iyo ku celcelinta maran ee ayna aqoonsataa in bulshada ku dhaqan gobolka banaadir iyo magaalada muqdisho ay leeyihiin xuquuq cadcad oo ay ugu weyn tahay inay aayahooda go'aan ka gaari karaan reer banaadir arrintaasaan rabnaa anaga caawo waxaa la yiri dowlad goboleedyo badan oo ku saleysan nidaamka federaalka la sameeyey welina gobolka banaadir iyo magaalada muqdisho dadka deganaa ilaa hadda xaqooda mayna helin waxaan hadda mar labaad iyo mar saddexaad aan kusoo celinaynaa reer banaadir waa inay xaqooda helaan dad 1940 ilaa 1950 waa dadka dhahay waa dhulka dheedheel kuma dhaafo waa dhintaa dhaaca ma dhiibo banaadir ayda jireen dadkaas dhulka dheedheel kuma dhaaf waa dhintaa dhaaca ma dhiibo dhulka dheedheel kuma dhaaf waa dhintaa dhaaca ma dhiibo dhulka dheedheel kuma dhaaf waa dhintaa dhaaca ma dhiibo dhulka dheedheel kuma dhaaf waa dhintaa dhaaca banaadir waa kana buur fuula taalo fuula marka aniga nin baxal suufiyaan ahay oo ciddaana reer sheekh maxajan ka mid ahay marka ogaada maaha marka cidda waa ka mid ahay marka xaqiina inta laga helayo waa hadlaynaa waana sheegaynaa hadduu ilaah yara insha allahu tacaala wanaaga ha laga shaqeeyo thank you majawaad marka reer banaadir xaqay leeyihiin xaqooda waa xaqoodana waa xaqiiqdan lamana sheegan xaqoodana lama sheegan marka waxaa leenaha wanaaga ha laga shaqeeyo reer banaadir waa idin la dulmiyey laakiin mid ogaada allah subxaanahu wa tacaala qur-aanka ayuu noogu caddeeyey wax walbuu dhacay ina rasuulku calayhi salaam xadiis wuxuu ku yidhi ina allaha yarfacu qowman bihada kitaab wayadacu aakhiriin qoomkuu ilaahay kor u qaaday waa qoomka kitaabka alla qabsado marka haddaan reer banaadir nahay aan bilaawno inaan istikfaarta aan badinno istikfaarta ha la badiyo so ilaahay kor noogu qaado asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu in dawayd xadii gabay mooran xarafyaadaydii habdaxiisadii muuqataan xarakaadiyay an xasuusta maansada ninkii soo xiraanaye xada gabaganigo yarbaa xaakini dhigay xabadkayga iyo fiiraha xire la muday reer xamar maxalo xaqiro lagu xaasuqaye war taariikh xabiiba jiro xididaa dheeraydii xamar weyna dadkii loogu yimi sida xaqiiqdayi reer xamar maxalo xaqiro lagu xaasuqaye reer xamar maxalo xasiro lagu xaasuqaye xamar weyna xoolihii yiqiir boobka lagu xaqi reer xamar maxalo xaqiro lagu xaasuqaye an xikaya mansada ninkii soo xiraanahay gabdhihii xuraranta waka xaway iyo luuli maxaa loo xasuuqo markaa lagu xaasaraye
maalo azuqayo marka lagu xaraasay reer xamar maalo xaqiro lagu xasuqay xaqa iyo baadilka ee baa kala xadaynaya waayahay bal hadda dulmigu waa tiro badan yahay bal aan xaqara u leexdo xaqa aan ugu leexdo Inda waid badalay di kabeytayayo digay Dannigaygi warigi kacharay darachadisi Habda aniga wada yay baalay durqumiya Habda aniga wada yay baalay durqumiya sidaan darawalkiisii ahaadigu diraysini mansadan dadaabada u ciro dabaraada u yare aan dabeebta caawo kaluu daawan leeyahay dulmi adag inala ka galay dacadda ilaahi dulmiga adag ayay inaga galeen dacadda ilaahe dulmi adag ayay naga galeen dacadda ilaahi aan dalxiyo maansada ninkii duubay baan ahay dalkii baa nabsiyay oo dibbay dib u maashane dalkii baa nabsiyay oo dibbay dib u maashane dalkii baa nabsiyay oo dibbay dib u maashane dayinkii la hawadan ka duran sadaaye dembi dafi la hawadan ka duran sadaaye dembi adagina inaga galin dacadda ilaahe xaqii ay la duusiyay haduu soo daleel bahaaye xaqani la duusiya hayaa diirka ka cadini xaqani la duusiya hayaa diirka ka cadane xaqani la duusiya hayaa soo daleel bahaaye hala soo gaagaabiya la yiri salaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuhu Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi. Waxa farxad iyo sharaf ii ah inaan idin kala soo qayb galo munaasabadan. Waxaan mahadcelinayaa inta soo qaban qaabisay. Waxaan aad u soo dhaweynayaa Maxamed Muqtar Beeley oo meel fog inoogu yimid. Runtii waxaan aad ula dhacay aniga magaca xisbiga oo ay abuureen asaga iyo asxaabtiisa oo ka tarjumaay waxa runtii hadda loo baahan yahay oo Soomaaliya ay u baahan tahay sidaan ognahay muddo badan ayaan waali iyo wareer ku soo jirnay waxyaabo badan marxalado badan ayaan soo marnay 4.5 marar oo warlords kaliya ma arkin oo aayaha waddanka ka tashan jiray waxaana la ogaaday runtii ma buniya cala albaatil fa huwa baatil wixii baatil ku dhismo ama baatil ku salaysan waa baatil way dhamaanayaan baatilkaasay ku dhamaanayaan Soomaali waxaa la yiraahdaa waxay ku mahmahdaa Soomaali been way sheegtaa laakiin been kuma mahmahdaa ayaa la yiraahdaa marka maamahayada Soomaalida waxaa ka mid ah hal xaaraan ah nirig xalaal ah ma dhasho laakiin runtii inkastoo aan ognahay macnaha uu ku fadhiyo maamahadaas haddana hal ayaa laga raadiyaa wax xaaraan ah taasna waxaa la ogaaday inay socon doonin isbeddelka waa wax aad loogu baahan yahay waddankeena waa ognahay marxalada uu hadda marayo dhibaatooyinkii badnaa ee aan soo marnay 15-kii la soo dhaafay waan la soconaa qof kastoo muwaadin ah waa wuxuu runtu dhibsanayo marka nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu na faray haddii aan aragno wax aan dhibsanayno inaan wax ka qabano arrintaasi marka xadiid uu soo wariyey أبو سعيد الخدري رضي الله عنه أها صحابي قال
نبي صلى الله عليه وسلم وحلق سوري إنه يري من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك أضعف الإيمان كقوم يدهان رنتي وقتي أو آد أن أليذني واجرين أو أن كأمسنين وحول بودعي لباتوين بدن أو نلقو سميناي أو أن كأمسنين أياجر لكن ما أنت الحمد لله وأن كهذا الله كهذا الكي حتى هذا واكسي قد بربنا أو نقاق أيام بلابني أو حيابا سودان أن ربنا إن أنك قدبنا أو وحانك قابنا أنك بدلنا أو قعميني أو حكو بدلنا وأن أغنى هذه أن اسكفر إنه وحبا أن قبنين اسبدل ما إيمانا إلى سبحانه وتعالى قرآن كيسا يؤنه شيئا سورة الرعد إلى وحكو ليها إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغير ما بأنفسهم إلهي قوم حالة دا ايكو سوكين تهي ما بدلو إلا اي اياك دحضو دي اي اسبدل سمايان مركرونتي اسبدل واوح آد لوغو باهاني هاي انا هرددا كاعنو او انكو دا ياغنو هابكي ان اناك مركو هر اسو بدلي لهين كدبنا سوماليا ودان اسبدل كاسو قارسين لهين اسبدل كرونتي واح سهلن ماهن الله سبحانه وتعالى قرآن كيسا مرر بضن أيوكو دارت وقتك ولبا مرر بضن أيوكو دارت وقتي يذك لقورك ما إسبدل كقود عاية سيدا أن أقنى الله سبحانه وتعالى وحوكو دارت والفجر وحوك لو كود دارت والضحى وحوك لو كود دارت والعصر كلنا هدافي رسو ووقتي إسبدل قود عاية وحموجين إسا إله أود ديسا إن أو مرة أنك جذبنا هبين أو أن جذبنا مالن مرة إن أو جذبنا إن أنك جذبنا مالن ما أو أن جذبنا هبين وأود بدن أي بحان تعيش بدل كاسي إن اعتماد أو أي دعوة طفك بناء هذا إنك عيش بدلك وأكو أذجيه وحل سهلا إن دبع عدي هراء ولها إنه كسي صعدو إنجليز كده حير هذا old habits die hard مرك طفك وحي دبع عدهان أما هبنقك وبرتي inu baabeyo aad ay waadagta Soomaalina in laga bedelo waxyaabahi 4 iyo 20 sano ama 25 sano ay ku soo jireen waa wax aad aad u adag laakin waxa la yiraahdaa the journey a journey of 1000 miles begins with a single step marka safarka masafadiisi ay tahay 1000 mile hal talaabo ayuu ka bilaawdaa marka waxa loo baahan yahay talaabadan bilaawta Ilaahay inuu maarkino ka dhigo mid joogto ah oo Ilaahay u barakeeyo dadalk ay wadaan walaalaheen oo xisbigan aasaasay oo markii aan soo ziyartay waxa loo baahayaa inaan la garab galno waxa loo baahayaa inaan ay kaliya ku fiirsanin runtii wadanka marxalad aad u adag ayuu ku jiraa waxaana loo baahanyahay inaan laga niyad jabin isbeddel in la keeno waa hore ayaa waxa dhacday sheeko Soomaali sheeko waa jicilayn markuu waa sheeko meel keyma ah ama meel duur ah oo ay ku looyi oo ay ku nool yihiin duur joog badan ayaa waxa ka qarxay dab dabkaasi waa ognahay geedihi iyo dhirti dhan ayuu baabbeenaya marka xayawaankii dhan wax inay ka qabtaan way ka caajiseen marka shimbir yar ayaa waxay bilowday meel oo biyo lagu keydiyo inay aado oo afkeedu ku soo qaado dhowr dhibcood oo biyo ah dabkii ay ku kursubto markaas xayawaankii kale ay ku qosleen waxay raadeen dibacahan yar yar oo biyaha soo qaadaysa dabkan waxba kama qaban karo marka meel iska fariiso markaas ayadii waxay ugu jawaabtay aniga intaasan awooda waana qabanaya ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu weydinaya maxaan ka qabtay dabkaasi dhacay ilaahna aniga igu muqiimeynayo natiijada ka soo baxda laakiin waxaa la su'aalaya dadaalka aniga aan sameeyay marka waxa loo baahanyahay marka qaar kood waxaan dareemaynaa sida hadda bilo yar ka hor marka waxa ka dhacay gumaad dad badan oo waxba aan geysan ayaa la laynayo dad yar oo kooban ayaa arrimahaasi ka hadlay oo ay maartan uu ku jiro abwaankeeni Cabdiqaadir Nuuraani
waxaa kale inala joogo barnaamijkaas ka qayb qaatay Cali Xaaji iyo maarkii dad yaroo tiradoodii aan badnayn. Marka xayawaanadii hadda shimbirti yareed oo dabkii isku dayaysa inay damiso, waxaa ag joogay maroodi iyo xayawaano ka waaweyn oo wax isbeddel weyn keeni kara. Marka anaga marar qaarkood markaan isku dayna inaan wax sameyno, anagoo xil aan haynin, anagoo awood badan aan lahayn, waxaa laga yaabaa sidaas oo kale inaan dareenno oo dadkii naga awood badnaa nimankii baarlamaanka inoogu jiray arrintii inay ka shibdhahaan oo anaga inala yaabaanbo ama inay isku daa niyadda inay naga dilaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay taasi inay waxba maarkino inaga bedelin. Walaalayaal, sidaan ognahay maanta waxay ahayd 10 bisha Muxaram. Dad badan oo naga mid ah inay soo naayeen ayaa laga yaabaa. Marka maanta bal taariikhiyan maxaan ka faa'idnay? Dib ma u fiirinay taariikhda keentay maanta inaan soonno? Maanta waa maalintii Fircoon uu Ilaahay halaagay, oo reer Bani Israa'iil oo daciif ah oo maanta ma rabo inaan isbarbardhigo Soomaali iyo Fircoon. Laakiin Soomaali maxay samaysay? Soomaali waa iskala qaybisay, waa iskala sarraysay sida Fircoon uu sameeyey, oo Ilaahay qur-aanku inoogu sheegay dadkii Shiica ayuu kala qaybiyey. Reer Bani Israa'iil waa ognahay inuu andooma iyo wax ka dhigay. Waan ognahay Fircoon inuu sheegay kibir, inuu kibir badnaa oo uu yiri anaa laandheera, anaa rabbukumul a'laa, anaa rabbigiina ah oo sareeyey. Waan ognahay dabeecadaha noocaas oo kale ah waa laga helayaa Soomaalida. Dadka alifay 4.5 ama taageero waad ka helaysaa dabeecadaha noocaas oo kale ah. Waana ognahay Fircoon meeshuu ku dambeeyey, dulmiga meelna laguma gaaro. Marka qofki iskibriyo oo yiraahdo anaa laandheer ah, maanta anaa xoog leh, dadka kale waan ku taataagsanayaa, ha ogaado beri ka maalin inay u dambeyn doonto sida Fircoon Ilaahay u halaagay. Marka waxaan rabaa walaalkeen Maxamed Mukhtaar Beeley inaan ku dhiirigeliyo dadaalka uu hayo inuu sii wado, iyo xubnaha kale oo ka kooban xisbiga sida madaxweynaha xisbiga ama gudoomiyaha xisbiga Lutfi, iyo dadka kaloo maarkino xisbiga ka shaqeynayo, inaan ku dhiirigeliyo inay dadaalaan, inayna la socdaan wax walbo, inaan aniga shaqsi ahaan aan la garab taaganahay, aana ku taageeraya inta karaankayga ah. Waxaan kaloo rajaynayaa idinkana sidoo kale inaad ku taageertaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
ayaal aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo anigoo ay kadis igu ahayd xafladda tan quruxda badan. Aniga waxaan ahay Soomaali, qof kasta oo Soomaaliyana meeshu jooga waa tegayaa. Waxaan leeyahay, waxaan ka soo horjeedaa anigu horta oo aan ka soo horjeedaa 5.5 oo mar hore waxaan niri anaa ka sarreeyo 3.2 suurtoobi ma suurtayso. Soomaali waa isku hal, ilaahay baa hal naga dhigay, ma kala dheerin, ma kala cadin, ma kala weaseem. Soomaaliya ha noolaato. Dadkan waxaan anaan aqoon, anugu ma aqaan 5 iyo 4 wax la yidhaahdeena. Ilaahay ha naga suuliyo. Soomaaliyay Soomaali baa tahay, Soomaaliyay Soomaali baa yaan ahay. Waxaan ira aniga oon weliba aan halkan la taagnahay, dekenadii dhexdeeniyo dagaaladii la kala galay, qof ka daahiraanayo fanaan daacadaanahay maasha allah. Moolana meel kasta oo calankaasu taagaya ee qof kastoo watana I'm with him waan la taaganahay. Waxaan leeyahay walaalayaal, wixii idin ka maqan allah idiin soo dhiciyo, Soomaalida noolaato. Aamiin. Meesha tan waxaa nala joogta fanaanada weyn Luul Jeelaani, ha idin salaanto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadweynaha sharafta leh, hooyooyinka say u nuurayaan fiire, niyad saafida ay ku soo aruureen gabdhaha yaryar dhexdhexaadka ee waakana Soomaali weynta wada fadhiso, waa mahadsantihiin. Ani naftarkay waxaan rabaa hadda Soomaaliya inaan tago doorashada aan ka qayb galo. Barke, I'm from Shingani. Shingani ayaa ku dhashay, xabar weynaan ku koray, aan ku wax dharay, labadaas meel horta anaa iskale. Laakiin nin ka yimid meel fog oo la kasaynin reerkiisa iyo ilmihiisa iyo guryihiisa ka soo tagay, aniga xakunma iigu xakubaya beledkayga iyo gurigayga dhexdiisa. Everybody ha baxo waddankiisa, ha aado doorashada, xagga ka soo galeen mutabaado maraysaas, waa mahadsantihiin haddana. Thank you.
siyaasadda qoomiyadda qiimaha badan ee banaadiriga barnaamijkii ay ku soo dhaweynayeen xogeyaha arrimaha dibadda ee ururkaas Azaciim Maxamed Mukhtar Beeley. Markana waxaan jeclahay sida la ii sheegay shaqsi ka mid ah isimada waaweyn ee qaaliga ah ee ummadda Soomaaliyeed kana soo jeeda qoomiyadda banaadiriga safar dheerna u soo galay inaad ila soo dhaweysaan ملاق مريدي محمد أبوكر ملاق بنادر السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مرت شرفتا أخيارتا للا يرضى وذياشا هوينكا دتك عاوة حفلة دان أسويمت وان إذن سلامي وحان إذنك السلامي qur'aanka 104ta cadadiisa waad mahadsantiin inta meesha ka soo qayb gashay ee marti sharafta ah ee caawa xafladda loo qabanayo ee ninka la yiraahdo Maxamed Mukhtar Beeley oo ah nin oo ambassador ah oo reer banaadir ah ee safarna noogu yimid oo caawa halkan aan ku soo dhaweynayno ambassador Beeley waa nin nafsadiisa ugu huray qoomiyadda banaadiriga sidii xaqooda iyo xuquuqdooda oo u soo saari lahaa oo la aasay. Walaalayaal, ila soo dhaweeya ambassador Beeley si farxad ku jirto oo qadarin ku jirto. Beeley sida xaqiiqada ay tahay wuxuu shaqadiisa u dhaafay qoomiyadda banaadiriga oo dulman oo la xaqiray xuquuqdooda iyo xaqooda la duudsiyey oo haddana la rabo in macnaa magaaladooda ama beledkooda ka fiil ayaga looga noqdo, taasna waxa weeyaan waan waxaan marna dhici karin oona dhici doonin. Qoomiyadda banaadiriga waa dad jiro, waa dad oo kumayaal sano xamar degan, waa dad xaq iyo xuquuq leh, waa dad macnaa xadaaradooda ay fog tahay, waa dad macnaa soo jireen ah. Maanta in macnaa xuquuqdooda lagu jiifto ama xuquuqdooda la xaqiro ama xuquuqdooda la duudsiyo waa wax aan marna aan la aqbali karin, aana la fiirsan karin, aana la maartay la dhageysan karin. Waxaa marag madoonta ah dadka qoomiyadda banaadiriga ah ma aha dad yar, ma aha dad oo 100,000 iyo 200,000 lagu tilmaami kara, ma aha. Waa dad xadaarad fog oo caalamka oo dhan wada jooga, ay ku wada nool yihiin,
oo dagaaladii sida ay ugu soo carareen ay dibadda Yurub oo dhan ilaa Mareykan oo dhan ay wada dhoobin yihiin oo ay wada buuxaan. Sida xaqiiqada ay tahay, dulmiga ma shaqaynayo mana daa'imaayo. Iyadoo hadda macnaha qof walba xaqiisa u qaatay ayaa haddana la rabaa xuquuqdii reer banaadir in lagu darsado, haddana kiisuna waa haystaa kii reer banaadir inuu qaato rabaa. Taasay tiin wax oo macnaha la dhageysan karo ama wax lagu fiirsan karo ma aha. Waxaan ka codsanaynaa dowladaha caalamka, United Nations-ka, jaamacadda carabta, ururka IGAD, waxaan ka codsanaynaa in ay arrimahan faragelin ay ku sameeyaan sidii xaqa iyo xuquuqda qowmiyadda banaadiriga loo soo saari lahaa. Sida xaqiiqada ay tahay, dadka qowmiyadda banaadiriga waxaa macnaa loo mar walba loo riixaa ama mar walba macnaa loo xaqiraa. Dad ma dilin adiga, dadna ma dhicin. Nin oo dadna dilin, dadna aan dhicinin oo macnaa xaq ma laha. Taas waa cadaalad darro, waa dulmi waaye. Nin dad dili waxaa waajib ka ah oo xuquuqda xaq ummadda hantidoodna qaatay oo xoolahoodana dhacay in maxkamad la soo saaro. Maaha inaa jeneraal laga dhigo ama inaa laga dhigo wasiir in laga dhigo, maaha maxkamad adduunka in la geeyay waaye oo xaq uu abaalkiisa la marayo. Marka reer banaadir caawa macnaa sida runta ay tahay, macnaa Ilaahay idinkiis xaqoodi way helayaan. Xaqa wax la inkiri kara ma aha, wax la dadabooli kara ma aha. Labadii xaq darabku heshiisaa leen xaqay ku kala tagaan. Marka dadka reer banaadir waa inay xaqooda helaan. Waa in macnaha dadka dadweynaha Soomaaliyeed ee muslimiinta ah ee cadaaladda iyo xaqa iyo sinaanta jecel, in arrintaasay qowmiyadda banaadiriga ay ku taageeraan oo gacan ay ku siiyaan oo hiil iyo hoob ay ku garab taagaan ayaanu ka codsanaynaa walaalahayna. Waayo dulmiga qalad lagu masaxo. Qaladka haddii qalad uu dhaco qalad, waa in la saxaa qaladka wuxuu yahay. Dadka reer banaadiriga waa dad soo jireena asali ah oo xadaaradoodu ay fog tahay. Marka iyadoo loo jeedo macnaa islamarkaas la arkaayo, ayaa haddana la rabaa in macnaa xaqooda la duudsiyo oo hantidoodii iyo guryahoodii iyo deegaankoodii dad kaleeto aan u dhalanin inaa meesha maaragtin macnaa ay xukumaan. Wax shaqaynaya maaha taas, wax la ogolaan karana maaha. Soomaaliya ha noolaato, midnimada Soomaaliyeed ha noolaato, cadaaladda iyo sinaanta iyo xaqa ha hirgalo. Dadweynaha Soomaaliyeed xaqa ha u istaagaan, wixii dulmi wado macnaa ha ka hadlaan sidii xaqa banaadiriga ay usoo noqon lahaayeen, xuquuqdooda ay u heli lahaayeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantiin walaalayaal. Malaaq Muriidi Maxamed Abuukar Malaaq Banaadir waa u mahadsan yahay xafladda qurxinteeda iyo qabanqaabadeeda. Waxaa qayb weyn ka qaatay restaurant Safari oo runtii ah goob aad iyo aad ay ugu waqti qaataan jaaliyadda Soomaaliyeed. Anoo codsanaya in lasoo gaagaabiyo, waqti dheerna meesha la fadhiyey, dib u dhacna uu dhacay. Waxaan markan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan Saadiq Warfa oo ka mid ah ururka u dhaqdhaqaaqa jaaliyadda Soomaaliyeed. ila soo dhaweeya Saadiq Warfa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa inaan marka koowaad u mahad celiyo Ilaahay noo suurtageliyey inaan halkan isugu nimaadno. Waxaan kaloo doonayaa inaan u mahad celiyo guddigii soo qabanqaabiyey xafladda qurxoon. Aniga kulley sharaf weyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo isbeddel doonka urur xaq loogu raadinayo dadka xuquuqdooda ay ka maqan tahay ee community-ga banaadiriga. Aad baan ugu faraxsanaa aniga arrintaas. Laakiin waxaan anoo soo dhaweynaya Maxamed Mukhtaar Beelle iyo arrinta ururka isbeddel doonka. Isbeddelku kuma imaado wax fudud. Macnaha ereyga markaan leenahay we all need change, macnaha jenjigu laakiin wuxuu u baahan yahay shaqo. Shaqo u baahan yahay. Shaqadii haddaan la gelinin oo dulmiga hadda aan dadkan banaadiriga iyo madaxa Soomaalida kale nadoolo banaadiriga maa. Xataa dadka Soomaaliyeed meel walba uu joogo qof walba waxbuu tirsanayaa ummadda Soomaaliyeed. Laakiin waxaa loo baahan yahay
ومهمته تهاي هدي هذا دوني سأور كان اسمه بدون كنو ملجارو إن أويستاكتين أو عاوسين أو واحد الله واحد يك بعنيا سيسين هدي كل مل مجاري عاو إيمانا يا حفلة دام قرطة بدنا وقبتين والله هسي فنانين ته أنا قلت عقوب فرح سنة أنا سيدين وحوا الله يا دين غير مدق ومدق إن معنا أسر كي كيمن لكن استال دك فينا كده شانك مركا نفتر كي واحد ترصد قوم بيدا بنادرك مركا هنا واحد كم and قوم بيدا بنادرك يعني لما وضعنا هاي عاوة يمر وبابا وعم كفر حسنا هنا عاوة وجدين على مدي بناء نكلق قوم بجري وعم كفر حسنا هنا عاوة على كل نوريا لي على كابلوكا أو حديد شن تكيس كتالا أو أحمد كتمان تنا مدي وعم كل مهم إن على كم مركا كان والكيان walaalayaal Soomaali waxay ku jirtaa xilli adag waxaana loo baahan yahay qoomiyada reer banaadiriga iyo dhamaan dadka Soomaaliyeed ee meel walba joogno hadii aan ka shaqeyno waxa naga dhaxeeyay halkaan keenay oo ah inaan wadanka isku dilnay hadaan ka shaqeyno midnimadeena ka shaqeyno qof Soomaali lama dulminayo dulunka injustice-ka Martin Luther King waa garanaysay wuxuu aan in wadankan u soo halgamayay oo civil rights activist ah waan wuxuu yiri the injustice somewhere is a threat to justice to everywhere hadii meel ay ka jirto cadaalad xumo oo aan anaga ka afgaabsano waxay qatar ku tahay dhamaan meel oo cadaalad ka jirto marka cadaaladu waxay ka binaataa sinaanta cadaaladu waxay ka binaataa in aanaga dhamaan aan ogolaanay in aan wadanka wada leenahay cadaaladu waxay ka bilaabataa ninkii saaxiibkay oo caana oo aad ogtihiin aniga barnaamijka fagaaraha ay qabtaa waxaan ka shaqeeyaa in aan mar walba umada Soomaaliyeed doodsiyo ayaa wuxuu aad uga dacwoonay erey caana he coin a world book congress wuxuu u yeeray dawaabule ereygan dawaabule wuxuu ka wadaa waxa weey Soomaaliya siyaasadeeda ilaa gubernadorkii ilaa xirmaan soo gaadanay wuxuu ka wadaa isagoo laba reer ayaa isku bedbedelay marka wuxuu ka wada wuxuu yahay aniga intee ayaa jirnaa marka idinka hadda caaw halkaan fadhino gudoomiye halkaan uga yimid oo fahmi doona oo noqon doona hadaan la garab siinin hadaan fiiri aan awoodi lacagti iyo groundki aan siinin gabdhaha banaadiriga caaw aad u qurxoon lacag aan liga baahanyahay yaa gabdhaha banaadiriga lacag aan liga baahanyahay ururka ma soconaayo lacag laan ma soconaayo dhaqaale laan ma soconaayo meel ma gaarayaan hadii laakiin isku xirnaatiin haddaan laakiin isku xirnaatiin oo caawisiin fanaaniinta ay taageeraan because Soomaali waxay ku qurxoon tahay diversity-ga iyo kala duwanaansheen fanka iyo quruxda fiiri caawa nagu soo kordhay halkaasaan fadhiyay I was really enjoying waxaan ku raaxaysanayay Faadumo Qaasir oo gabadheeda heesta qurxoonada qaadaysay fanaaniinta ma taqaana Sharif Jack macnaha waxa waa waxay soo xasuusisay waagii aniga oo yaraa oo online loo galay theaterka Xamar oo heesaha markay soo baxayeen in Allah uu naxariistaan kullay fanka aad baa laga badalay laakiin waxa jecnaa jiray loo jiray Axmed Sharif Killer that was one of my favorite dayo Soomaaliya marka dadkan reer banaadiriga iyo reer Xamarka waxyaabaha Soomaaliya ku soo kordhiyeen oo macnaha dadkan ma taqaana oo macnaha waa isbud baanahay laakiin Soomaaliya waxay ku qurxoon tahay inaan waxdaan isku midnahay hadii qof walba midkii North ka imaaday ki Puntland ka imaaday ki Jubaland ka imaaday waa you know the region differences because we're all Somalian لكن it makes us a bigger as a family لكن هدي ان كلا قيبسنahay oo ama taqaan ku mashquulnaa ya maanta qabsaday ya maanta qabsaday waxaan kaloo xasuusinayaa reer banaadiriga dhamaan dadka ka dacwoonaya cadaalad xumo dadka dacwoonaya hadaa idinka naftirkiina cadaalad xumo sameeyaan kama duwanaanaysan kuwi cadaalad xumo sameeyeen jiray Yeah.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد مركب وجوه الرئيسة صاحب كي ولال كي نحن إن بدنا نسنقان لي إسلا صور شقين لي جذها ودن كي إسلا تشوق لي ودم هذا درس كي إسكو عرق لي فرحت بي إيتها هي أن كم بد نغضه برشدة الصومالية دي قروح ذو بدن يكسو لويني اسم قال هذا من يابلس قبل كمين السورة ومحمد مختار بيلي سودو ولال مركة لباد وحان جعل الله إن أمهد عليو قدقية قدومك برشدة بنادرقة قبل كمين السورة يسيدو كلا برشدة الصومالية دي قبل كسوق ونقابية حفلة دي قروح ذو بدن مدنها اللي قسو لويني حقيقة دي mid walba iigo hormaray oo markaan meeshii mid aad baan ugu farxay xafladani waxay uga duwan tahay xafladaha umada Soomaaliyeed ee kala ay dhigtaan waxay ahay anigoon ku fagaaneynin calan kala meeska kuma arkin aad baan u farxay xaqiiqdeen waayo mid kana mideeya dareenkeena rabitaankeena iyo umadnimadeenaba waa midkan mid haddana loo sameeyay ama aan inagu dooranay 6 sano ka bacdi macna ma samaynayo anu kale nin yar baan waagay dawladda dhacaysay hayso dhihin odag waa is yareynaya laakiin waan xasuustaa qoloba calankeed waa aynayo inaguna keenu waa cirko kale in aadna lahayn ee aashaqaye raal noqdo marmar baan gashadaa fanaan ma ihi kulay hadda hadii runta la sheego Soomaalidu waxay tiraahdaa run sheeg waa ceeb sheeg waxa dhici karta qaar badan oo meesha fadhiyana ay qoonsadaan bulshada bana reebanaadir dibka haysta waxa dareemi kara qofka Soomaaliye tagay ku noola ee kasoo shaqeeyay maxamed siyaad barre waxaan u cayirnay cadaalad darro welin cadaalad darradii Soomaaliya waa ka jirtaa xiyaabahan aad ku ula yaab waxay ka mid tahay
inaan saaxiibanahay oo xamarweyne degan baa maalin gurigiisa qadan loogu sameeyey. ninka dariska laha gurigiisa waa la haystaa, waa bulshada banaadiriga ah. markuu damcaa inuu ka hadlana waxaa la yidhaahdaa war waa la yaqaanaa shibis iyo shingaani iyo xamarweyne hindi iyo carabaa deganayd oo idinka idinku dhaafatay idinka miinaa lahayn. macdaalad darro ka weyn baa jirta nin gurigiisii u soo shaqaystay, u noolaaday, u soo joogay oo inta la haysto laleeyahay hindi iyo carabaa kaaga tegay malihiid adiga oo xoog lagu haysto. waxyaabaha xanuunka badan waxaa ka mid ah soomaaliya cid tiri koobtay ma jirto, qabiil qabiil kale ka badan oo dhihi kara annagaa ka badan ma jirto. waxyaabaha cadaalad darrada ee xanuunka badan waxaa ka mid ah afar beelood oo waaweyn oo dee kolley iyadoona xumaan loo arkin anigu aan aaminsanahay tuugnimiyo cadaalad darre in lagu siiyo in la yidhaahdo afar beelood iyo bar. billaahi calaykum magaalada ee muqdisho gobolka banaadir waa 16 degmo iyo degmada kaxdo hadda lagu daray. ani kolley markii aan ogaa beelleyba hadda xamar iga dambeeyey degmada xamar weynaa nin reer banaadir oo marna laga qaaday marna loo dhiibo ahaa. inta kale waxba kuma lahayn. macdaalad baan raal noqdo hadalkaan idinku badiyey. waxaa dhici karta shucuurta iyo inaan emotional noqday markii aan arrimahan laga sheekeeyey. waxaan jeclaan lahaa inaan soo dhaweeyo danjire xogayaha arrimaha dibadda ururka isbedeldoonka ah ee qoomiyadda banaadiriga ah maxamed mukhtaar beelley oo aan jeclaan lahaa si wanaagsan inaa soo dhaweysaan. dhigana loo dhex maray
ninka dhaaca dhiibo nino dheg samaystay aan ahay waaswaaye salaamaya salaan kadibna horta isbeddel doonkan sababta u timid iyo waxay u socoto iyo meesha ay u socoto hadafkeeda ah ayaa halkan soo istaagay maanta diyaar u soo raacay waddankan uu imaaday waddankan waxaa ka soo horeeyay UK ayakana isbeddel doonka ka socday waxaa joogay banaadiriye ah oo xoogaa laba qayb ah waa soo xalinay waa isku keenay hadda halkan ay imaaday isbeddel doonku isbeddel doonku waxay ku timid waddankii intaan joogno shay ee labaatan sano dagaal bisokaya jiray dowladku meel gaar baa la galay waa laga baxay dowlad hadda waxa imaanay federaal la dhahayo dowlad federaalka waa dowlad lagu qaybsaday awood 4.5 reer banaadir inay 5 yihiin iyo inay 0 yihiin yaa soo tashay wax tiriyey male banaadir raas caseer la raas kamboodi harqaankii ka wareego banaadir ay geeyey banaadir harqaankii raas kamboodi raas caseer banaadir aan maray
raadkiisa weerar bilaad wax loogu garto harqaan meeshuu yaallo banaadan waa lug gey waay marka markii nal dhahay 4-5 ay tihiin waxaan sidhaani nabad ma imaana iska qaata xal ma ahay xujo kama dhigan waxaa la qori ma qaadanin marka hal lahay sug qori aan soo qaadanna markay qado soo qaadan dastoo dinan la seenaa marka qori la ma joogo karna magtay adduunkan qori waa dhamaadi technology hadu waxa imaada maskax in la adeegto hadal qof ku qadci karta iyo qalin marka 4.5 si loo sameeyay kumeel gaarkiga waa ka baxnay dowlad caadi ah la sameeyay la xil dhibaana imaanay saddex sano ay hoos socotay nin reer banaadir ah oo mas'uul dowlad ah horta xagga dhibaatada yaal xadarad ma leh ayka dhadhaqaaq aan lahayn dhadhaqaaq hadaan lahayn ma lagu arkayo haddaa lagu arkeynin dhibaato badanaa jiro marka ma joogta haa waa kan iyo waa jooga ma lagu arkayo ma laha marka dhadhaqaaq yar ay sameeyeen oo dadkeena kor ugu soo kici waayeen waxay rabeen arrin badan baa naga halaabay wax badan marka waa fikirnay cumar sharaf jaak ilaahay ha dhowro waa nin geesi ah waa nin muwaadin ah waa nin waqti badan geliyo waa nin lacag geliyo yaa waa wiil yar 20 sano wixii ka horeeyay ma xusuus Soomaaliya inay dowlad jirtay iyo habka u nooleen habkaas anaga ka sheekay karnaa sharaf jaak yaa anaga ka sheekay karnaa asoo taas qadiid uu ku dhalatay inuu wadanka xuquuqda banaadir raadi kaligiis markaas uu idahay warniyo dhageyso dhibaato badanaa jiro ay safaarad baad joogtaa diblomaasi hadda wax kuuma tarayso dadkan waa dhibanahay waa iskaashano dadkan dhibka aan ka saarno ay waxaan dhahay dad baan u jiro dowlad federaalka ee dowlad federaalka dadka u jiro hadday dhaqaaqeynin 2016 ay imaanaan meeshii lama joogeena dadka banaanka jira inay soo galaan rabnaa dalka waxna ka bartaan oo ubadkood wax ubadka banaanka jira ay keenaan iskoolaadkii la dhiso dugsi la geeyo ilmihii hadda soo xamar weyn ee taa iskool oo anaga aan leenahay ma jiro iskool dowladda ma jiro iskool meel la geeyo kana ma laha iskoolaadka dhan waa kumbaniyaal iska leh isbitaal ma leh xamar weyn aad u cunug ku jirto meesha daawo lagu sameeyaa waxaa laga yaabaa 20 sano soo gaarta isla magacay dhig karin marka hadda xogaha ay wiilasho yar ismashquusheen iskool private ay u sameeyaan ilaa ilmaha wax ku baraan oo hadda biyar la bilaabay waa jaaliid yar sameysay iyo shariifada ilaahay oo dhowr ay sameysay agoontii markay timid aragtay xamar aragtay agoontii aragtay ay dhibto tahay iyo shuuto ay arkeen dhibaatooyinka ay dhaheen iyo gudoomiyeyaasha dadkan iskaashteen inay ilmaha samad bixiyaan dadka weyn waa badhamar waa dhib ma leh kuwa yaraa badbaadinana masha Allah ma fahmi marka isbeddel doonku waxa uu sameeyay shariif lusfi oo gudoomiye ka ah cumar shariif iyo aniga iyo rag badan dhalinyar ah waa tashanay war waxaan dhaan dhageysu ani shaqadan dowladda kasoo tagaa qoomiyadee oo istaagay xaqaa naga maqan daraad 18-kii bishii 18-ka haddaa ilaa 19-ka ilaa 20-ka sharaxa marka dhacay waa maqsan maamul goboleedka la wacay civil society-ga herbanaadarta guddi ahaa loogu madalo marka herbanaadar guddiga iyo shacbiga oo dad la xisaabanayay xamar dowladda ma arkoosan marka meel mugdi ay ku jirtaa dadkii soo bix lahaayeen way ka aamusan marka mugdigaas si ugu bixi karnaa reer banaadir mugdi reer banaadir waxaan u bixi karnaa dadkiina aqoonta leh oo mutacallimiinta ah oo dhaqaalaha haasto oo intu joogaan waa inaan u istaagno anii diyaaran ahay nafsadeeda iyo maalkayga iyo xuquuqdeeda inaan u doodo oo aan maalin gasho mi fahmaysa marka dhibaato badan xamar ka jiro 2016 sideed bil sagaal bil hadhamna intaan 8-9 bil haddaan isku orodno adduunka aan khaylino dowladda hadda caawa waxay ka dambeeyay media inaga arkayaan waxayna alla dadkii bis waa markaan kuraasta loo faraaqayo ayaga kala cararay marka number 1 heer banaadir minority ma aha hadda daradna waa sheegay telefishinka waa ku soo shirkii laakiin lama soo deenin waa u sheegay maadaama dastuurka oo khabiye yahay oo wili qoraal wax ay badan ku dadarsanayaan ayakana ane kana dastuurkeena waa inuu galaa banaadir ab origin way native way minority ma aha banaadir waa native dadkii deegaanka loogu imaaday way 2000 sano guri oo dhisan makiyana ma dhisin electronic ma dhisin engineer ma dhisin architect ma dhisin dhismaha hadda socda dhismaha wiilkaas aba fiican waxaa dhisay d
dad gacan lay ku dhisaa taa labaad sano ku gaartay hal guri labaad sano taa duuduun aan hawo dhisan laakiin waxay dhiseen guri aan maanta taariikh ah marka banaadir waa dhamaarta waxaan ka wadaa goor inta yara ka haray zero minus zero ka soo haray 99 banaadir waa baxay waa la qaatay marka banaadir si aan u soo celina waxaan u soo celinaa anagoo isku duubano oo iskaashano taariikhda dad dhibaatada hayo waxaa jiro dadkan hadda xamar joog 20 sano 20 sano oo ay ku imaadeen qori wataan ku imaadeen oo badii joogeen xamar waqtigaana ibaadeen dadkii joogi jiray maba oo dadna joogi jiray waxay haystaan maal saas cid la iska ah ay soo degeen marka markii xamar hadda waxaa dhici karto waaba dhacday anay koobra ka tagay 2010 marka 9 marka tagay gabar oo haysto la yeelay si joognay turkiye kale xad la dhijiray hadda xogo markaan soo babaday oo amin amni karton ku soo qoray waxay dareemeen dad xamar noo jiray laakiin dambi ma laha innocent waa maskiin waa labaatan jir soo yara la keenay oo ku weynay wax loo arkay curiye dhul iyo dad midow iyo qori magaasay marka dhibaatadana haasato waxa waa inaan ka baaran degnaa war waa imaanay heer xamar waa isqabsatay banaadir ilaa baraaban joogna baraabi waa la qaatay beedo waa la geeyay marka waa la qaatay beedo waa la geeyay haye afgooy waa la qaatay beedo waa la geeyay marka hadii aan masnuun xamar waa la qaadanaa hadda arko oran xamar ku soo aruurnay xamarkii degmada Shingaani waa soo xirmatay xamar weyn oo soo xirmanay goor dhow oo weeskan hadda waa bilisay isbitaalka Madina waa blaqaati waa wax laga dhisay ay sheek hotel ay waxa marka badalay aadana maayno marka adiga inta joogtaan nasiib waxa ku leena American ah tin laakin dadka kale xuquuqda kama khan bad in lagu shoo masugeena dadkaas oo hadda xamar noo jooga inta yar oo 20 sano qotulyoonka bahar ku jiray oo hadda qotulyoonkii inta nasiib ay yeeshteen ay wax dharqaaq u furmay haddana bad in la geeyo masuul karno taas ay u kalaftay aniga inaan u istaago qoomiyadda banaadiriga isbeddel doonka aan ku sameeyo Cumar Shirad Jaafar Sambeey inaan dhaqaaqno aniga ilaa Australia soconaya ilaa Mareykanka 50 state aan tagi karo waan soconaya number 1 dad waxaan rabnaa dadka xamar joogaan inay dheeri gelisaan sunday foundation sanduuqna oo sameysaan inaad dhaqaale gelisaan inaad niyad u dhistaan barkii hal farfool ma dhaqbo hal nin Cumar Shirad Jaafar kali xamar madaxweyne ka ah ee banaadir markii waxa Cumar arda asaali xira asaali handada asaax sameena asaax telefishin waa telefishin kale wada telefishin igu duwa waana la dhacay waana la xiyoolna kali geeso marka walaalayaal maanta 3 sano weeytina laba ma weeytin 3 weeytin banaadir 6 sano America 6 sano Somali 6 sano hadda marka la dhahay heer xamar Soomaali ma calankan saasa doona wili ila hadda barkay waxaan ognahay inaan xamar tole inaan xamar sameeyo inaan kulli marna calankeena iyo magaceena Soomaali marna ma diidinay laakiin waxaan ogolnahay kali waxaan ogolnahay Soomaaliya walaalanahay deegaanaanahay diris wanaagaanahay isku dhaqanaanahay isku afbaanahay isku diinbaanahay marka intaas aniga waa jecelnahay markasta ma xumeynin saaytay waa bis aroosne be waa bis dhaxgalne be inkasta markii koo aan nolol diidi jiray midona guursan midona guursan hadda waa isku dhaqanaanahay abti eesin baanahay magaran marka sheekadan waxa weeye aniga xamaastay ugu bataraal ahaa marka waxyaabo badan ma ka sheekey kar ahaayo taas waxa u baahan tahay maalin kale iska fadhiisno oo qadas la cuno oo isku sheekeyno laakiin hadda wiilasha meediyahana maasaama ilaahay mahadlo wa maatsan yihiin way daaleen qol fiican technical fiican farsamo fiican meediyadu waa arkay hadda high division kooda inuu dadka inaa kala baxo hadda dadka taa in la arkay waa arkay halkaan ka arkay waana maatsan yihiin wariyaha nik warka noo daaynaa in maxaal dhahaa galbeeti rar galbeeti cid rar galbeeti haddu committee ay cid soo faran daanay bisaxabaana asna wa maadcelna waxaan aad u farxsanahay eedada aabeel dhalta joogto caruurteeda joogto ehelkeeda joog dimaa shirkeeda joog walaalayeed joog dul aljeelani dul alya lulay ma am iska walaalayaal warkeeda saas uma ugu baxaya uma ku dhareer rabo laakiin waxaan iga codsanayaa heer banaadir heer banaadir hadda wax yar ahari inta yar hari in la qaato hadaaratane
iska seexda amerikaan abtiine hadii kalmaan uu istaaga walaalihiina banaadirida garab hala istaago arimaha isbeddel doonkan xoog aan siino si xaqeen ku soo dhacsaro baarlamaankan ma hadda ani balan waxaan ka soo qaadayna banaadir baarlamaan nin la geeynaayo miska tagaa ee kaligiis oo dhaqameedna ma geeynaay heer banaadirkan baraakan ka jooga la tashana kan ingiriiska jooga la tashana yaa geysatin yaa rabtin yaa nin la geeyna codkii ninka codkiina ku soo dhiibataana geysanina no one taker male maanta waxa ka dambeeya qof kastan oo avisan siinaya oo dhaqameed ma jiro oo dhaqanku noo ilaalinaa siyaasiyana sameynayna maamul ma gudiya sameynayna meel kasto banaadirnikii meel loo geynayo waa la soo wacaa london america hebel hebel raali ma ka tihiin kiina isku raacnaan geysanayna nin kasta oo meel iska tago oo iska seexdo oo baarlamaan ku dhex hurdo ana ceebayna taa sumcad noo maaha xildhibaanada baarlamaanka aad baa loo soo ashtigoodi xildhibaanada kale waxay dhahaan war dadkan baarlamaanka nihi joogaan xaquuqood banaadirtooda ma ka hadlayaan marka nin tiisa ka hadlato kale kama hadli karo tan kharanka maba ka hadlaya iska dhaafay dada mooshi geey dada dhib geey ma hadlaan marka dhibaatooyin badan dalka ka jiro aykan anigu maarti muxumeenahay laakiin waxaan islahaa ayka kulle jabiga ku xumaamnaa jabig leena waa iskaaga sabrina laysla daambil laakiin haddii isbeddel doonka inaa u soo istaagno waa reer banaadir one anaa naqono maxaa la moob marlee midna wake up stand up go talk your right istaag ee xaqiin u dirra xaq ceeb maaha ilaahay ku fasaxay in xaqa ku hadashid obama su u khilna madaxweyne u noqday qof kasta xaqiis ma gafaayo marka please we need change please we need change waxaan mahadsan yahay dadka ka soo qayb galay madaxweyne cinibna waxaan rajaynaa madaxweynaha soomaaliya deenno noqotane waxaan umuleynaa xuquuqda banaadirida boqolkii sideetan la sii doono marka iyadoo dicinna madaxweyne in ilaahay ka dhigo anika ma rabno kursi doon ma nihi jago doon ma nihi waxaan jecelnahay wanaag nabad biis heer banaadir nabad biis heer banaadir xaqood inay dhacsadaan xaqeed haddana la siiyo waa iska jiifan hataa hataa shaqa marno bis waxaan rabnaa ammaan iyo nabad iyo creatif iyo dirs wanaag isdhoorid asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu asalaamu calaykum mudanayaal marweyne xafladda aad bay u qurxooneed banaadiri ha noolaato beeley ha noolaado ha la doorto haweenta banaadiriga ee meeshaan isugu timid waa maqlayseen waa maqlayseen waxaa la dhahay dadka soomaaliya joogo annaga la'aanteenna waxba ma noqon karaan waxba ma qaban karaan walaalayaalow runta haddaa arkin dadku waa idin gees maraayeen marka waa la qaatay ma u talina annaga degmo ma ka haysana xaafad ma ka haysana baraaba sidoo kaleetood xamarweyna idiin harsan xamarweyna bis aa idiin harsan oo xitaa aadan wada deganayn si xisbigaan uu u guulaysto bliis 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 markii laydiin baahdo soo baxa isku imaada balse a qurux badantihiin caawo markaa tv-ga iska aragtiin aad dareemi doontiin inaad dad jiratihiin caawo adduunka markii laydinka fiirsado wallaahi billaahi waxaa la dhahaya arre xamar waa kacee aniga waxaa jirto eray aan bedelay oo ah eray ah waxaan bedelay si ciimadooba waa la furtay yaaqa iska dhaaf suuqaan ka doonnaa waa laga baxay ma furanay sidaan taaganahay hadda after 25 sano kadib ma furanaysid jihaadkii xaqa lagu sheegaay ma lagu dhahaayo qorayaa lagu gadaa lacagta aa bixiso laakiin dadkaagaa dhibaatada looga saaraya annaga dagaal maa waxay iskugu baaqeenno waa nabad waa dadkeenna inay midoobaan inaan wax isku qabanno waxaa jirtay hees ani waxaan ku jira ubaxa kacaanka dagaalkii markuu dhacaayay ubaxa hees oo waxaa jirto ilaa hadda aan soo xasuusto run ahaantii waxay leedahay wax yaraa idinka dhegaysiy idiin sheegaa halbeej walaal qodob tilmaamaan kuu qeexayaa dowladeennu waa qaran kuwa xoog leeyo magac nin qasaha ma dumin karo qabiilkuna ha waxuma taro inuu qurun ku beero kala qaybshamooye waxba noo ma qaban karo qabiil qarniyadii hore tana aqaxar wuxuu na soo biday intuu geesinaga qabo waan ka qoomamaynaa qabiil oo aan ula jeedo oo usoo xusuustay waxay tahay qabiili uma baahanin waxaan u baahannahay inaan laakiin xaqeenna u doodno waa mahadsantiin intaas kiira iga ahayd waan isku tashta isku tashta reer banaadiro baow see aman haye walaal meeqa baryaan ku raadinayay anigi inteed gashay anigu waa la socotaade
maanta saddex waa intii nimid waxaan idhi magaciisa maxuu waxaas aas gadoomiya kiyaay degmada gadoomiyan buu ahay degmada xamar weyne waay maxaa jira halkan kursi le maxaa jira kursigan maa diin hali khayr waay ma adee sekreteer ku-xigiin ku-xigiinka labaad kaasiyeeri wax ma qabtid miya jiro kursigaanaan qabaa oo aawe dadkii kale dadkii kale he adigu shubdee wax maogtide walaa kaa maqan dhegayso kharis waxba matanaayo marxaba aniga soo ogaaday marxaba waxaa la yidhi aamaxo xamar weyne hal kursi laysku fadhiyaa run waay ku-xigiinkiisi iika waaye run waay ku-xigiinka labaad iika waaye run waay kaasiyeeriga iika waaye kan kale iika waaye run waay waxaaba lagu guuri waaye xamar weyne inay ka naqdaan dadka heer banaandir oo xamar weyne degan inay degmadooda iika ay maamushtaan aaba loo diidi ad kaligaadii kursiga iskaga celi maxaa isku taraa kaligaa arshubdeeaaqfarka asub a cabsanin wacabsaaeeri wax moogtiid cabdilcasiisaa laga qaatay bilaadi carwaa laga qaatay boondheeraa laga qaatay shingaaniyaa laga qaatay xamar weyne hal kursile lagaa siiyey xamar jajo waa laga qaatay waaberiyaa laga qaatay sheekh suufiyaa laga qaatay maxaa ku yaal marka waxba miya yaal halkan kursiga iya jaziiraa laga qaatay waa run markaa laga qaatay run waaye baraa waa laga qaatay run waay baraawa masaakiinta wallaahi waa u hooyaan ilaahay diinta maxaa jir dhee dadkii lagu dari ataa ma ogi iinka walaalsharifka oo loo dhiibiyey la keri ah ii kala sfiiriha anigoo dhan mana soo fiirinay nolaha asiga ma noolahay khalaas laakiin ilaa ku dhacay kaas kaas ilaa ku dhacay ilaa ku dhacay ilaahay idinkiisa idinkaa hayn laakiin hadda waa la liibanaa waa la qeeraa isbeddel doonkan ururkan isbeddel doonka oo luftii madaxweynaha ka ah kaas ala taageero wixii loo tari karo waa loo taraa anigana amerikan gaarsiinaa arrintan marxaba ma gasti toban toban dollar leel aruuya labaatan leel aruuya nasoo kaalmeeya alxamdulilah rabbialcaalamiin maxaa jir dhee aniga maalintii ahadlaay waxaan gabyay 93 marxaba itoobiya markii la tegaayo marxaba doctor raajis iinka tegaayeen waxaan idhi bulshaweynta adduunka buug baan u furaa baalkiisa horeeyey bulshaweynta banaandir baanaantii lu sameeyey baay waxaa u horeeyey odayaalkii bayaanka bambadii qarxiyeen ku baxaaye siyaad bacdi wixii ka dambeeyey bukaartii hubka buuxdi bahaahin baabooyo beela beela naqdeen baasuuka iyo baroon biim laysku garaacay bixi siyaad ma ahayn booskiisa fadhiiso wixii loo birtumahaayey boorka loo kicihaay in banaandir la boowo beerahooda la xoogo yaa baaqooda ahay badweyntii kisimaayo baraawe iyo bariile beeralayda afgoodo bacaad celintii marka baaxadii weyneed baarlamaanka ku yaali bashakii ku dhaqmaayey in buuq la sameeyo beridaa-in la baarto naagahood la banaysto baynid lu garaaco yaa baaqooda ahay baarankaas iga qaado baa halbalowi iyo bisindiide baa halbalowi iyo bisindiide baas abuure iyo balaayo ku soobe berber u xiirta bakti maqaate bakti qaate baa himadeesi weligiisba bogsooda baaciyaashii baytullaahi ku xaari miyaa naga baabshiyo bilidkii naga buubsi bandiiridii buluglay barbaartii badankeed ku bilaad bilaceed ku hurdaysi xaggay ka baxeen bartooda la waayey ma isbeddelaa dhacay baati may guntideen bilcaama ma ay naqdeen beesa aanan shaqaynin badarka maanta la siiyo ma ku baana karnaa war ma baqeen badigooda mase busha aanan bixinna beerkood loo abuuri war waxaan bixi waayey kuwaan bahalowi boowida oo u bareeray birmiyaa laga uumi anakanaba baymaanahay iyo baasta oo la cunaayo war badda buurka a dhaafto bacaadka biyaha a qaato busta saas aa u buubto baaba maa noolaawuna berigaa la sugaa balaayo ku haysata aboobooma loogu baxaayo war banaandir oo isba haysta isku baaqa bishaan basarkiin isku keena barashadiina isticmaashta baraaruga maanta khuraafaad marono iyo isqaadqaad adduunya waa lagu qaribmaa qorshihiina miyaa inaad naqubtiin oo qaxar aan ku noolaano qof qarniyaal isqabtee maa la khalaafi karaa iyo qof kula degan maa laga quustaa ee qaadirkiina ka yaawa qalbigiina qaboojiya qaynuunka islaanka ha khalaafin iyo qur-aanka wixis qoraayo qabriyaa na sugaayo ee qabriyaa na sugaayo qotobkaaska waana qaata soomaaliyey
الله.